السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنت وعنه ونكسن لغستيال صاحب بيال ملكستو الدنيا دنك تشوكتان رونهان تي الدنيا دنك تشوكو محارك تكون لابن سيدا أدلو سعوتان بدحوينها تشبوريادا تشبوتي اسماعيل عمر قيلة انتو كفر دي كورسيقا وحا اسكو بدلشان مدحوينة دولة دا مراكنك asaate isagu wali sida ay u soo fadhiyeen intaas markaa ka nimaadno baryahan dambe wuxuu dagaal kula jira Soomaalida ama dawladda federaalka Soomaaliya gabi ahaanteedba wali la dhageysta codkan sirta ee laga duubay iyo sida foolxumada leh cuqdada leh xaasidnimada leh ee ula dagaalamayo shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba run ahaantii waa wax laga yaxyixo tanina waxay muujinaysaa inuu soo gaaray xilligii laga dejin lahaa kursiga lana geyn lahaa aqallada dadka waaweyn lagu xanaaneeyo ee bal ila dhegaysta hadaba saaxiibayaal isaga oo markaasi odaga Ismaaciil Cumar Geelaahi butaacaya bisha kowdeedii January 2022 waxaad ku xariiqday inuu waddanku dhaqaale fiicni iyo dhaqaalihiisu uu kobcay. Bisha labadeedii waxaad ka caydhisay wasiirkaagii budgetka shaqadii. Haddana waxaad ka daba keentay warqad ah inaad dadka ku dalacay lacag laga goynayo ama taxiga ku dalacaysay. Sidee isku qabanayaan mudane madaxweyne labada arrimood? Horta su'aal mid waar oo kale oo dhaqaalihii wuu kacay, lacagna waa la goynayaa, isma qabanayaan, waa dee macnayn karaa. Wasiir baa la caynaysay, wasiirku shaqaalu ahaa, haddii shaqada loo gara waayo dee waa iska fariisanaya, ku kaloon baa la qaadayaa. Meelu lacagka geynayay ma jirin, isagoo lacag u leeyahay kuma u biirinayn dee bujeega. Isma, yaa, isagoo xaafadda lacag kama soo qaadaynay. waa shaqaale un buu ahaa, shaqaale haddii loo gari waayo la dee wakaa, mid kale un baa la shaqo geynaya. Waxaa sambihiiba oo ka dhadhamanaya hadalkaaga, siday isku qabanaysaa way korodhay iyo lacag baa lagu helaya. Soomaa sax sharooyinkii waa la bixin kari laayay, way korodhay, waa run oo lacagtu waan helnay, dhaqaaluhu wuu kobcay, wuu kordhay, laakiin aqligu wuxuu doonayaa, siyaasaddu waxay doonaysaa, waayo aragnimadu waxay doonaysaa, mas-uulnimadu waxay doonaysaa in dalkeenna siduu u badbaado dalalkaa kale ee jaarka ahee innaga ina soo eegaya ayna innaga inagu mashquulino iyagaa la mashquuliyo. taas waxay u baahan tahay kharash bay u baahan tahay dee samara waa in lacag la geeyo, jigjiga waa in la geeyo, asmara waa in la geeyo, muqdisho waa in la geeyo, boosaaso waa in la geeyo, banaadir waa in la geeyo, somaliland waa in la geeyo, garowe waa in la geeyo, jiliga awalos waa in la geeyo. Iyagu waxay isku mashquulaan dadka, waa in la mashquulaa. Lacagta ma halkan kaa dhex gala madaxweyne, lacagta ma lagu caawa dadka, ma caawinaa lacagtaay iyagaa lagu mashquulanaya, iyagaa lagu kala jibinaya, iyagaa la isku diraya. Ha mashquulaan wey, dab baa la shidaya, dab weyn baa la shidaya, la ogaya, iyaa ku badbaadaya, inaga innaa ku badbaadaysa, innagaa nabad ku helay, innagaa nimcadeena ku helay. Haddii kale innaga in lagu mashquulaya, kolka lacagtaa la goynayay waa sanad aday ka yareynbaa